بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن او وناكسن ايدي لهانتين بدا وضيال كسو دوادا وراركي وقدم بيي وعن اذين كاهي انو دنكاس اي دالك ايثوبيا غارهان وقويق دالكاسي او اي عرادو كتاقنا اي المدوين كي وقدم بيسي حقاقتي بيالفتا اي سيدو كالد ولادا دحي دالك ايثوبيا اي انا كوهر دمي وحانان ايقي دونا بالوراركي وقدم بيي اي ماانتا اي دقالباسي ميلاها لكالمرايو qodobadan caawa wararkeena idinku hayna daawadayaal waxaa ka mid ah waxaynu idinku celin doonaa wadadii dheerayd ee ay TPLF-tu u soo martay in ay adi sabab dhankeeda gaadho waxaana eegi doonaa inta furimood ee ay TPLF-tu dowladda dhexe ka soo saartay iyo qaabka loogu dagaalamay meelahaasi inagoo ugu dambeynna dul istaagi doonaa bal hadda halka la kala marayo iyo wararkii ugu dambeeyay maanta Debre Burhaan oo duqeyma la sheegay inay ka dhaceen dhanka kale daawadayaal waxaynu eegi doonaa deegaanka Mille ee Caanfarta ku yaala oo TPLF-ta la sheegay in casharro loogu dhigay laguna jabiyay dibna loogu celiyay dhanka deegaanka Tigreega intaasi waa qodobadan caawa idin hayno kuwa ugu doorka roon daawadayaal haatanna ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan aan ku bilowna ee dagaalo adag ayaa weli ka soconaya Debre Burhaan iyo hareeraheeda waana meesha haatan labada dhinac ay ku loolamayaan kadib markii shalay mucaaradku ay soo qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Shawarebit oo duqeyn adag ay ka dhacday isla markaasina la sheegay in aad ay labada dhinac ugu dagaalameen waxaana haatan la isla gaaray baa la yidhi deegaanka Debre Burhaan oo ay ciidamadii dowladda ee deegaanadaasi ku sugnaa isku aruursadeen jabhada oromada ee Oola iyo TPLF-ta ayaa doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Debre Burhaan si ay ugu sii dhawaadaan inay qabsadaan caasimadda Ethiopia halkaasi oo dowladuna ay doonayso Debre Burhaan in ay difaacato dagaalka waqooyiga ayaa weli ka socda dhowr jiho oo maalmahan aad loogu dagaalamayay waxaana qaarkood laysu adeegsanayaa hubka culus oo ay ku jirto duqeymaha dhanka cirka maalintii shalay ahayd ayay kooxda TPLF-tu qabsatay magaalada Shawarebet oo ah magaaladii ugu dambeysay oo in muddo ah ay ku dagaalamayeen ama dagaal ay ka socdeen maantana dagaalo xoogan ayaa ka socda nawaaxiga deegaanka lagu magacaabo Debre Sina kaasi oo u dhow deegaanka Debre Burhaan oo ah magaaladii ugu dambeysay ee gobolka Shawa ee kooxaha TPLF-tu ay isku fidinayeen muddooyinkii dambe iyadoo intii kalena gobolkaasi Shawa ay gacanta ku soo dhigeen xoogaga TPLF-ta iyo xulufadooda waxaynu bal haddaba eegi doonaa wadada dheer ee ay TPLF-tu u soo martay bal in ay gaadho magaalada caasimadda Addis Ababa innagoo eegi doonaa bal khariirad ahaan markii ay maqalo ka soo dhaqaaqeen TPLF-tu meelihii ugu badnaa ee warbaahintu ay tabinaysay dagaalada ugu adagina ay ka dhaceen oo ah halka ay ka soo bilaabeen jabka ciidamada Ethiopia ee ay ceyrsanayeen muddada dheer waxay ahayd deegaanka uu muranku ka jiray ee u dhaxaysa xuduudda amxaarada iyo Tigreega halkaasi oo labada qowmiyadood ay isku hayeen dagaalo muddo kooban ka socdayna waa lagu soo jabiyey dowladda dhexe iyo xulufadeeda madaxweynihii amxaarada ee xilligaasi waxa uu sheegay in uu isdili doono haddii laga qabsado deegaanada lagu muransan yahay kadib markii deegaanadaasi cagta ay soo mariyeen TPLF ee ay la wareegeen agageen oo tashaga afhayeenka haatan ee golaha federation-ka Ethiopia markaana ahaa madaxweynaha deegaanka amxaarada oo ballan qaaday in uu isdili doono waa la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay waa uuna dhuuntay in muddo uu aamusnaa kadibna waxaa waa dambe uu ka hadlay in xukunkiisa ama dowladdiisu aysan war iyo wacaal u haynin ugu yaraan 4 milyan oo amxaara ah oo geeri iyo nolol uusan waxba ku sheegi karin oo ay la wareegeen siduu sheegay TPLF-tu iyadoo hadalkii uu ku sheegay inuu isdili doonana aan dib loo soo qaadin madaxweynahaasi hore ee deegaanka amxaarada ayaana markii dambe u soo dallacay dhanka Addis Ababa
oo laga dhigay aafayeenka golaha federationka. Markii intaasi laga yimaado, haddii aynu khariiradani dul istaagana, jabkan iyo halaagan waxaa laga soo bilaabay deegaanka lagu magacaabo Korom, halkaasi oo ciidamada dowladdu ay xoogaa jilibka laabeen aadna ugu dagaalameen. Muddo lagu dagaalamayey kadibna waa laga qabsaday ciidamada dowladda dhexe ee dalka Ethiopia iyo xulifadoodii deegaanka Korem. Lagama hadhine sida khariirada ka muuqanaysa, waxaa haddana muddo lagu dagaalamayey magaalada Hawaldeya oo iyaduna ahayd furin kale oo xoogaga halkaasi ay isku dagaalamayeen, iyada oo xoogaga halkaasi ku dagaalamayey dhanka dowladdu ay difaacada ka samaysteen, iyada oo TPLF-na ay doonaysay in ay deegaanadaasi ka qabsato. Kadibna Waldiye waa laga soo saaray ciidamadii dowladda, iyadoo muddana ay dowladdu dafirsanayd in deegaanadaasi ay ka soo baxday. Waxaa xusid mudan deegaanada aan tirinayo ee khariirada idinka muuqanaya in ay u dhexeeyaan dhul badan oo iyagana lagu dagaalamay, laakiin meelahani waa meelaha aadka loogu sii hardamay aanu soo qaadannay ee khariirada ka muuqanaya, isla markaasina dagaaladoodu ay muddo dheer qaateen oo ay labada dhinacba aad ugu loolameen. Waldiye markii cagta lasoo mariyey, haddana ciidanka Itoobiya waxaa la sheegay in ay lowga iska xidheen oo dhufaysyo adag ay ka samaysteen deegaanka lagu magacaabo Meersa, iyadana waa la sii jiiday. Cararkiina ma joojinin ciidamada Itoobiya, waxayna orodkii ay ciidamada dowladda iyo deegaankaasi amxaarada ciidamadooda gaarka ah ee la socday ay ku galeen deegaanka Deseya, halkaasi oo lagu dagaalamayey muddo dheer, isla markaasina lagu tilmaamay inay noqon doonto furaha lagu kala bixi doono ee guusha deegaanka Deseya. Kadib muddo lagu dagaalamayeyna, ciidamadii dowladda waa laga saaray oo waxaa la mariyey difaacyadoodii lugta, iyadoo ay TPLF-na si rasmi ah u qabsatay deegaanadaasi. Muddo lagu dagaalamayey kadib, dowladda waa laga soo saaray Deseya oo ah xarun muhiim ah. Xaggaas iyo Kombolja ayayna u soo carareen ciidankii dowladda sida khariirada idinka muuqanaysa, laakiin Kombolja wax badanba maysan ku hakan, in yar ayayna ku dagaalameen. Durbana waa laga saaray ciidamada dowladda. Weliba waxaa la sheegay in TPLF-tu ay xasuuq daran ka geysatay deegaanadaasi. Kadib Komeysa ayay haddana yara istaageen, lagama saharin oo durbo waa laga saaray deegaankaasi. Kemeysa, jabhadda oromada ee Ola iyo TPLF-ta oo iskaashanaya ayaana durbo ka saaray ciidamadii dowladda. Cararkoodiina waxay ciidankii dowladdu haddana ku galeen deegaanka Ataye, sida khariirada idinka muuqanaysa. Iyadana waa looga daba yimid oo wixii ka dhacay waaba la ogaa, iyada oo laga saaray deegaankaasi Ataya. Waxay nafbaastii sal dhigteen ciidamadii dowladda Shawarebet oo ugu dambeyn shalay laga saaray ciidanka dowladda, waxayna hadda isugu urursanayaan Dibre Burhaan oo la filayo in iyadana ay ka carari doonaan maalmaha soo socota, maadaama ciidanka dowladda ee ka soo cararay intaasoo furimood laguna soo jebiyey ay la soo daristay niyad jab xooggan oo aysan haatan niyad u haynin dagaalka. Waana sababtaasi baa la leeyahay sababta loo qiyaasayo in Dabre Burhaanna aan in badan laysku horjoogin. Haddii Dabre Burhaan laga saaro magaalooyinka waaweyn ee la sheegi karo ama micnaha leh ee dhanka Cadisababa ka xigta deegaanka Dabre Burhaan, waa laba magaalo, mid waxaa lagu magacaabaa Shane, midna waxaa lagu magacaabaa Sandefa, waxaana labadaasi magaalo u dhexeeya tuulooyin dhowra. Laakiin waxaa la leeyahay labadan magaalo waa kuwa ugu muhiimsan ee Cadisababa ka xiga caawa kooxaha TPLF-ta oo dhankaasi u sii ruqaansanaya. Haddii aynu eegno dhanka canfarta, waxaad moodaa in TPLF-tu ay ku adkaatay inay horay u sii socoto, difaacyadii milana waxay u muuqdaan kuwo la mari waayey oo casharo lama ilaawaana loogu dhigay xoogaga TPLF-ta. Waxaa halkaasi ka dagaalamaya maleeshiyaadka canfarta iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo iskaashanaya. Dagaalada dhanka canfarta ee milo ka socday ayaa dib loogu riixay TPLF-ta. Ciidamadoodii iyo maleeshiyaadka canfarta ayaana la sheegay in ay aad isugu jabeen, waxaana la leeyahay maleeshiyaadka canfartu waxa ay ku guulaysteen inay dib u riixaan ilaa iyo 60 kilomitir
xoogaga tiibi alafta ee magaaladaasi kaabiga ku hayay iyagoo mara u soo jirsaday wax ka yar 10 kilomitir magaalada Midland in ay qabsadaan tiibi alafta. Haddana caawa waxaa la geeyey meel 60 kilomitir u jirta. Dhanka kalena dagaalo culus ayaa weli ka socda dhanka Gashaana, waxaana maalintii shalay ahayd hubka culus laysu adeegsanayey agagaarka deegaanka lagu magacaabo Arbit oo ku yaalla deegaan hareeraha deegaankaasi. Canfartu waxay laf dhuun gashay ku noqotay damac kasta oo ay TPLF-tu doonaysay inay ku qabsato deegaankani muhiimka ah ee Mille, waana looga dhaartay inay horay u soo socdaan. Wararka hadda soo baxayayna waxay sheegayaan in iyaga dib loo riixay waa TPLF-te oo dhanka maqale lagu celiyey. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodob wareedkeennan caawa ee ku saabsanaa meelaha la kala marayo ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Ethiopia aan ku soo gebagabeeyo. Intaasi ka horeysa waa Guleed Alifle oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.